wuxuu yiri habka talada loo dumo marka dooranaysaan ducdeel iska taaga ma daada la tiriya ma dunyada u eegta ma deegaanka aydiya dan yarta u dhiibta ma dooda la raaca mise deeqsinimada iyo dulqaad baa ku bixisa mise waxaad ku digataa mise waxaad ku dagataa dibindaabiyadaadu door waliba kii hore waa mid kaaga sii daran magaalada hargeysa waxaa warbaahinta kula hadlay abwaanada waaweyn ee qaarkood geyiga soomaalida ay caanka ka yihiin ee kala xasan xaaji cabdilaahi xasan ganay maxamed aadan dacar aadan tarabi jaamac cabdi aadan xaad qays muuse cali faruur iyo yuusuf cabdulla shaacir waxaanay abwaanadaasi waaweyn warbaahinta u sheegeen inay iskugu keentay sidii ay uga hadli lahaayeen xaaladaha isbarkan ee hadda dalka ku soo kordhay kuwaasi oo kala doorashooyinka abaaraha iyo weliba sixir bararka waxaanay abwaanadu cod dheer kaga hadleen xaaladaha hadda dalka ku soo kordhay kuwaasi oo fariimo xooggan u kala diray xukuumadda xisbiyada qaranka iyo weliba salaadiinta abwaanadan oo arrimahaasi si qoto dheer uga hadlaya waxay yidhaaheen waa taqaaniin oo annagu kaalinteedu waa dhexdhexaadnimo xil iyo xoolo midna dooni mayno ummadda wanaaggeeda iyo hagaaggeeda unbaannu ka shaqaynaa sidaasaa maanta la isugu yimi waxa uu la yidhi war dee xil bayna saarane dee wacyiga jira iyo kaalinteennii iyo kelmaddeennii aan gudbinno oo ummadda wax u sheegno waxaanu qaadan kari weynay oo aanu xejin kari weynay sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ee somaliland u cudiyo wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cir iyo injineer faysal cali waraabe ama suldaan ha noqdo ama xisba ha noqdee cidda rabta inay dadkan hoggaan u noqoto ama u ah kuwa waxaanu leenahay adeer waanu joognay halka waxay joogaan ugu xisbilaahigii waan taagna kii ingiriiska lagu kaciyeyna waan taagna foodka ingiriiskan ku riday anugu lagu kaciyey kowdhi ka soo wadow nin horta annaga wax noo soo wada annagu horta fanaaniin haddaanu nahay abwaanin soddohobaanna soddohina waxay haysa ba cunto ama mid ay dhashabay usada ama mid bay xaruur usisa ama mid bay muqumad usii sidaa annagu waxaanu ku noolaana iyo raashin iyo mushaar iyo ma rabno kama rabno kii ingiriiskii markii la kaciyey waxaana lagu yidhi markaa ingiriiska kicisaan qol walba aqalkiisaa lagu garaacayaayo reerka waa la tirinayaayo mi konton shilin baa qof walba la siinaya dabeetan lacagtii baanu tirin hayoy haddaa ingiriis kacisan a waa mi konton oo reerkii oo ahaa toban qof shan boqol oo berigaasa ninka helana de waa nin imika la yidhi konton kun oo doolar ayaa lagu siinaya horta maalintii baa noogu dambeysay intii ka dambeysayna saas umaanu kolba kii soo yimaada yidhahda aniga idin casaynaya badmacaanshaa la yidhaahda waxaanu leenahay abaarahaasu inkaartiinay ka dhashay dhulkaa la kala sheeganaya nin waliba intuu meel ootay leeyahy anaa leh anigaa leh socirkayaana tii inaga qabsatay maa dhulkan anigaa leh gobolkan anaa leh halkan hooyaday baa u dhalatay annagaa halkan wallahina reer hebe niman kale jaj waa aragtaan abaarta nagu dhacay markaa leetaato allah yaa ilaahayow war ilaahay war hayadowna soo haraadeer hayalo mid kale ha noo keenine balaayo kale ha noo keenina waxay yeeshaan toobadkeena oo somalilan waa wadaago waxay somalilan ku tahay waa wadaagan la wada leeyahy hadday gobolta iyo hadday degmata iyo hadday dowlata iyo hadday xisbitay waxaba waa la wada leeyahy taasaanu anagu naqaana waar kuwii nan ka sheegay xaafad xaafadda ka dhigayow ee dadka kala kaxaynaya isku dirayow dee dad midaysan iyo ayaa dowlad noqon kara horta wasiirada inta roobku da-ayo mushaar bayay qaadan totally marin warbaahintu wax ka weydiisay mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee somalilan sida ay suuragal ku noqonayso in iyadoo dalka ay ka jiraan abaare baahsan oo khilaaftay dad iyo dunyo ay doorashada madaxtooyadu ku qabsantay waqtigeedii ayaa waxay dhaahdeen geela duqdiisu durdursay arrinkiisana maxaad moodi oo marka labadii madaxweyne doonayow idinku isu tirisaan kuwa hoostaa ku wadataana maxay samaynayaan miyaanay dhibaatadu halkaa ka bilaabmayn dee suuqaa laysku wada gaadaya dee joojiya joojiya salaadiinta waxaan leeyahay waa reer dhahayn dee salaadiinta iyo dowladda salaadiinta badan salaadiinta iyo maanta xukuumadda iyo macaliijiyadeeda marka laysku diray macalisaraakiisheeda ciidamada dee waxaa ka badan salaadiinta ha war salaadiintii naqaqabtoo haddaad dee salaadiin dhowa tihiin waa naqaqabtoo
وحياك خلنا داك غطوا تاسين تاكل غطان وبدل ما كاغو يرى داك خلنا وروح لنا هاي اذا نوحودنا نو اي هورا نقول نو اي سلطان كوكو هيرو وحاق محمد علي ساري انا هاي علي تلاي كوكوبي انا امبدا كتر شتان نولوشي دوم على سامبر لكوليبي ما هاي نو حفيظ كوكالو ما هاي نو ما نبى تضبي صفر استان واي لهدان هدان غير هبلنا هاي سلا يالي مينو مجينو مالي يالينو مدوال تكون هاني غير نايم غير هاد كاكاشين وين تكون هاني غير لكن ورا نوضا كوسينادا سيدي ناكل ميستا ماتا تركي واحد عاي واحد لا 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 horta way isbartayo dad kala foga markay isku soo qaxeen way isdun kala yaabo ma taa war dad kan ka jooga ma dad kan waxa ay leeyeen ma baad kursi lagu loolaabay joogna ma baad xisbi yar waxan qaba ma taa dhinka taa isku dhajiya inuu laaris qaadanayo iyo waxan ka hadhay waligi ninka ma taa arrinta isbu jeeda in la weelo arugu doorasha dooraya wuxuu qaatay taariikha waligi ka hadhay ayaan anigu aaminsanahay إلى هين